Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Ku soo dhawaada shabakada Kobciye Media iyo Engineer Al-Ustaad Xasan Maxamuud Faraqle. Waxaan ku soo jirnay oo aynu soo bilownay maalintii hore sida loo abuuro wax loo yaqaano virtual classroom oo casharka yar wuxuu ku saabsanaa abuuridda ama macalinku siduu ugu abuuri karo ardaydiisa fasal internetka ku shaqeynaya oo homaaga. Casharka labaad waxaynu ku arki doonaa sidee fasalkii la abuuray ardaydu ay u soo gali karaan, sidee fasalkii la abuuray ardaydu ugu soo biiri karaan beenu sameynayna inshaalla. Fasalkan waa fasalkaynu abuurnay, haddaad ila socotaan, maalinta hore form one baynu abuurnay, fasallo badan baynu abuurnay, laakiin fasalkaynu ku qadannaa practicalka fasalkaynu abuurnay. Fasalkii macalinkii uu diyaariyey seemka ardaygii ugu soo biiri karaa. Horta halka waxa ku yaala class code, laba qaabaa lagu soo biiri karaa: in class codeka la isticmaalo iyo in aad ardaygii class codeka si fiican baad u arkaysaa markaa kurfatid waa koobisanaysaa, then macalinka ayaa class codeka ku siinaya, then hadhowdii markaas ku soo gali doontaa. Waan arki doonaa qaabka lagu soo galo, ama in macalinku uu dadka uu link u diro people inu tago, then sida daan sheegaynay ardaygaas kula dirtan gmailka sanin linki ugu diray, then gmailku galaya, then click double click buu ku sameynaya, then hadhowdii saas ku soo galaya oo qaabkaas ay ku soo access gareynaya, ama linkigaas intaa siisid inuu qofku soo galo. Okay, linkiga fudud marka linkiga wax ka wadaa koodhkaas qofka in la siiyo baa fudud. Bishardina waxaa qofka koodhka marka la siinayo waa inuu haystaa gmail, waa inuu leeyahay. Okay, fasalkii marka waa kan. Waxaan rabaa marka haddartan adigoo ii jeeda inaan sida ardaygii iska dhigo oo aan fasalka soo galo, fasalka inaan soo galo, albaabka inaan soo garaa, macalinka waa inaan idin ka qaataa sidii markii hore oo physical classroomka ku jirnay, idinka looga qaan jiray, albaabka loo soo garaaci jiray, looga codsan jiray macalinka, hadda waa laga codsanaya macalinkii, koolkaas lagu soo access garanaya. Okay, si aan usoo galo marka waxaan rabaa inaan galo waxa loo yaqaano inaan aado inaan bedelo kan, sababtoo kani waa kii macalinka aan ku ahaa Hawrar Production ama Xasan, kii aan ku ahaa macalinka maxaan ku ahaa, kii aan ku ahaa weeye macalinka gmailka, macalin baan ku ahaa. Marka gmailka waa inaan aadaa, aan arday ku noqonay, intaan aadin intana koobisanaya koobibanahaya, sababtoo koorka hadhowdi besti baan meel baan besti ku dhihi doonaa koobi waa sita. Halkan marka waa bedelaysaa masalan Kobciyo kale waan rabaa inaan ardaynimo isaga soo dhigo, Kobciyaan tagayaa, macnaha googlekan waxaan kusoo galayaa gmail kale, then markaasaan ardaynimo codsanaya. Marka halkaa soo gala, marka hore halkaa kaasaan ku jiray oo macalin aan ku ahaa, hadda kanaan kusoo galay waan arday ku ahaa, halkaasaan ku dhufanaya. Markaas waxaan dhahayaa join class, class ku biir, class ku biir markaan dhaho, then waxaan wataa link koobigii class codekii katrin fi waan dhahayaa MXMNTDU waan dhahaya, maxaan idhi kanaan marka hore macalin ahaan ugu jira waa ka baxay akoonkan kalaan kusoo galayaa oo macalinka aan ku ahayn ardayga aan ku ahay. Markaas halkaas uu keenaya, kadib balaaskaas ku dhufanaya, then hadhi join, maanta macalin mayi, maanta arday baan ahay, fasalkan kusoo biiraya, class join baan ku dhufanaya, then hadhi markoon lagu soo biir wuxuu leeya aski waxaad weydisaa iyo teacher macalinkaaga weydii for the class code, weydii macalintee weeye afku kaaga sheegi karaa, xataa adu dalo telefon buu kugu sheegi karaa ama linki buu kugu soo diray, then entered it here, halkaa geli. Okay, best one, insha allah waxaan rajeynaya inuu noo galo, then hadhi join baan dhahaya, join markaa dhaho joiningkii buu wada markaa ardaygaas wuxuu kusoo biiray, wuxuu kusoo biiray ardaygaasu wuxuu kusoo biiray waxa loo yaqaano fasalkii ayuu ardaygaasu kusoo biiray, ardaygaas markaa fasalkii ku dhex jiraa, ardaygaas muxuu kudhex jiraa fasalkii buu ku jiraa markaa, fasalkii ayuu ardaygaasu uu ku dhex jiraa oo uu kamid yahay. Marka ardaygaas marka madan fasalka uu kamid yahay wax badan baa marka uu qaban karaa. Okay, markii hore halkan waxaa joogay waxa loo yaqaano waxaa yaalay streamka inoo yaalay sax weeye, maadaama hadda aan arday ahaan ugu jiro class workii wixii lasoo dhigay baan arkayna markaa view class work here ama shaqada aad arag ana wixii aad waxaad qabatay ama shaqooyinka lasoo dhigay Kobciye Media. Marka nothing has been assigned, wax assignment ya
lama sameyn ama wax lasoo aasayn karay ma jiraan. Wax fiyo all class class work hadda halkan ku arki lahayd wax walba hadii wax lasoo dhigo markuu maran yahay people waa maxay adiga un baa isarkaya awood badan baa lagaa qaaday oo awood badan baa lagaa qaaday streamka waa maxay wixii lasoo sheer gareeyo adiga naftiga waxbaad la wadaagi kartaa oo su-aal baa weydiin kartaa waxa loo yaqaano share with your class masalan ba waxaa dhahaysaa goorma la galayaa imtixaanka adaa yidhi macalin ma oran ada ama haddaa dantid halkana dugmiinta baa la wadaagi kartaa oo ardayda u diri kartaa oo macalinkiisa la wadaagi kartaa posti baa adi naftigaa posti baa samayn kartaa laakiin maxaa ku samaysay kobcii meedi waa maxay arday haan baa ku samaysay arday haan waa ku jirtaa meesha sababtoo ah macalin ma tihid dadku ma soo diri kartid shaqadan glass workers ka socoto baad ogaan kartaa streamka homeka wixii socdun baad arki kartaa bis intaas ma saasa marka loogu soo biiraa haddaad tahay arday insha allah marka waxaan rajeynaya marka muddo badan ku celcelisa inaa fahmi doonta inaa hadda fahantay baa mise qaabka loogu soo biiro insha allah khayr baa idin rajeynayaa waa ustaada rajeynaya xasan maxamed farqlo oo idin salaamayo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahay haydin badbaadiyo